xildhibaan sikiriya oo u qaaday foosiyo wasiiradda hore ee arrimaha dibadda hees jacayl uu ku soo jiidanaya maadaama ay isleeyihiin guddiga madaxda raadinaysa oo madaxtinimada waddanka raadinaysa ay hal xisbihiin sida ay sheegeen. Laakiin waxaa baryahan dambe la arkayay foosiyo oo ku biirtay xisbiga UDP oo xasan sheekh maxamuud uu hogaamiyey madaxweynihii hore dalka soomaaliya. Laakiin wuxuu u qaaday hees jacayl uu ku soo jiidanayo maadaama hore u jeclaa sida uu sheegayo. Laakiin waa hees siyaasad ay ku hoos duugan tahay. Halkaa kala socotaanna waa cabdikuusta. waa xildhibaan sikiriya oo u diraya fariin aanan noo meeldayn xildhibaanada foosiyo oo ah wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, waxaana u sheegayaa inuu fariimo u duubay ayna soo dabceynin. Waxaa taasay u muuqataa heesuna u meeldayn maadaama uu ahaa ciyaaryahankii siyaasadda iskula jireen foosiya, maadaama ay ka xubsiibatay dhinac kale oo xubsiibatay siyaasaddana ay wajiyo badan tahay. Laakiin waxaa la rajaynayaa goorow inay isku soo laabtaan dhinaca si iyo garoomada siyaasadda mar saddexaad. Yeah.